ujeedka shirkan oo ahaa xog iswaydaarsi iyo soo bandhigista xog ururin ay bilihii u dambeysay ay sameysay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga galmudug oo kaashanaysa hay'adaha UNDP iyo JEF ayaa maanta lagu qabtay caasimadda galmudug ee dhuusamareeb. xog ururintan ayaa ku saabsanayd qiimeynta xaaladda xog ururineed ee la xiriirta fulinta heshiiska caalamiga ah ee isbeddelka cimilada, xaalufka iyo dabargo'a noolaha, kaasi oo ay Soomaaliya qayb ka tahay wadamada seexaya fulinta heshiiskaasi isla markaana la qiimeynayo. shirka lagu soo bandhigay xog ururinta waxaa caasimadda galmudug uga qayb galay hay'adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah ee bahwadaagta la ah wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale aqoonyahanno ku xeel dheer culumta deegaanka, waxaana la isku weydaarsaday dooda la xiriirta xaaladda xog ururinta iyo baahiyaha heshiiskaasi ee isbeddelka cimilada, xaalufka iyo dabargo'a noolaha. agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga galmudug Xuseen Axmed Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankani ayaa sheegay in xog ururinta ayaa ka qayb qaateen qoboro ku xeel dheer arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. shirkani isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay in maartaa ka doodno riboot iyo cilmi-baaris iyo assessment wasaaradda sameysay oo ku saabsan habka loo ururiyo cilmi-baarista loo sameeyo la xiriirta deegaanka. Reportkaas waa la soo qoray, dad khubaro ah ayaa ka qayb qaatay qoristiisii iyo doodihiisii. Maantana waa soo jeedinaynaa idinkuna si final inaad noola saxdaan oo nala hagaajisaan ayaa idinkugu yeernay. Waa la idin qaybin doonaa, presentation waa la idin jeedin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaad wada ogtihiin, xaaladda deegaanka ee galmudug xaaladda ay ku sugan tahay waa mid aan ka wada dheregsanahay dhinac kasta markaad ka fiiriso. Markaad ka fiiriso dhinaca nabaad guurka iyo xaalufka iyo tayadhaca dhulka ka fiiriso, markaad ka fiiriso duurjoogta iyo biodiversity. Xuseen Axmed Maxamuud, agaasimaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga galmudug oo sii hadlayay, ayaa sheegay in wasaaraddu ay keentay qalab ay shacabka ay kaga maarmayaan isticmaalka dhuxusha, kaasi oo ah gaaska naqaska ee lagu karsado cuntada, isla markaana dhowaan ay qaybinayaan ugu xiran sababtoo dad waxaa jira dhuxusha ka kaaftoomay oo gaas isticmaala oo nadaafad iyo dhinac kasta uga maarmay. Marka dadka hoose ee weli soo gaaray heerkaas ayaa doonaynaa in ka saacidno sidii u heli lahaayeen gaaskaas oo isticmaali lahaayeen si free ah oo bilaash ah lagu sii doono haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynayaa in asbuucyada hore ee bishan aynu ku jirno loo qaybin doono haddii Ilaahay yiraahdo, kuna goobjoogo inaad ka noqotaan xafladaas. Waan rajaynayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Guud ahaan arrinta environment-ka iyo arrinta deegaanka waa arrin runtii dhammaanteena noo wada taalla. Waa arrin wasaarad kasta iyo hay'ad kasta iyo qof kasta oo ku nool ka shaqeynaysa galmudug in ay ka shaqeyso loo baahan yahay. Maxamed Cabdiweli Tooxo, Dalsan TV, Dhuusamareeb. shirkadda World Remit waxay ku daahfurtay adeegyada xawiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3-3.